bulshooyinka ku nool wadamada horumaray waa kuwa dadkoodu ay dadaal xoogan geliyeen sidii ay u soo saari lahaayeen halabuurnimada ku duugan maskaxdooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaaliland waxaa ku soo badanayay dadyo kala duwan oo la imaanaya halabuur cusub. Qaarkood ay yihiin kuwa ay adag tahay bilaabidoodu amaba samayntoodu. Tani waa halabuur cusub oo ay la yimaadeen aabe Cabdi Haybe Ismaaciil Cabdi Koore iyo qaar ka mid ah wiilashiisa, waxaana ay muddo deganaayeen kaalinta sideedaad amaba gacanta oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe. Waxa ay qaabab kala duwan ka sameeyeen taayirada baabuurta. Waa kan Cabdi Koore oo iga waramay waxyaabaha sababta u ah. Fikraddan waxay ku timid dadku raamsanaya raggu qayraw saacad uman raamsi gadeen saacad qura ayman raamsi gadeen dartar rekoordka waxaa soo galay taarkan soo marmaro waan eegnay waan fognay waan fognay waan fognay dartana waxaanu ka soo saaray wax aan ahayn waxaanu imaka aan meesha ool sibaan jabinay dartana waxaanu ogaanay inuu noqonayo wax allaale wixii la doono sidaas ay noogu dhalatay fikradda dareerto waxa weeye waxay ka kooban yihiin kuwana kuwa dhirta lagu beeraya noocyo fara badan dhirta lagu beeraa xoolaha lagu waraabiyaa kuwii dararka kuwa dharka lagu maydhan karo ool ka samayna xataa oo dharka lagu maydhan karo qaar xoolaha lagu waraabin karo yacnii kuwii malabka shinida oo iyagu isku daboolo imikaan meesha moolo iyaga waa la shilmato waa la qaata oo qaybo badan baanu ka dhignay kuwa shinida wax kasta way noqon karaan. Waxa uu sidoo kale ii sharaxay sida ay bulshada u aragto iyo dhiirigelinta ay kala kulmeen. Aad iyo aad u jeclaysteen rekoordkoodaba may soo gelin kii ugu dhawaa wuxuu yidhi maystabligii baabuurta xagga dambe laga xilayaba matalan kan oo kale kii taarka la dhex gelinaya soomaa habu halkaa way dhaaf weyday bulshada ilaa hal u sheegnay baabuurtan matalan kuwan oo kale lankulusa kaniyo kaa xagga dambe ugu xiran kaasay u maleeyeen kaasay u maleeyeen wax laakiin garta waxaan ujeedada weli ma la arki waxaa mid weyn baa noo kordho maalinboo naga iibsaa baabuur socotaa timaada unaga iibsa unaga jilmata marka aad bay nooga socdaan. Waxa uu aad ugu niyad wanaagsan yahay inay halkani soo gaadheen tallaabana ay hore uga sii qaadi doonaan sida uu ii sheegay Cabdi Koore. In aan horo socdo oo wax badan ka sameeyo ilaa kabo inaan ka sameeyo ayaa ku talagalayba kabo kaba la gashado kuwan ugu maydho kale ee dacaska maas inaan ka sameynaba ku talagalay khaasatan waa fikir oo laba saacadood un raamsiga daaya baa leeyahay dabeetana maskaxda saa marka talaan xun baa soo geli kulad cuud samaysana cuudkii la shidan jiray yaa dadka fikira baan leeyahay dadka wax walba waa laga samayn karaya imaga kuwan kuraasadan haddii gaari jiiro uu toosaya haddii gaari jiiro uu toosaya qof kastoo miisaan uu ku fadhiisanaya sixirkaanu siinaynaa waa wax jaban wax qaali maa $15 $20 imaa kan oo kale $50,000 kuban siinaynaa laakiin tax badan baa galay waa baawar xoog baan ku maquulin way aragtay qof bini aadmi inuu waxaan xagga kale rugo taayir walba xagga kale rugo jircadkaanu ka rugno mid kasta matalan kuwaasoo kale de afar nin baa qabanaya laakiin waxaan u baahanay qalab imaka inaan u fikirno wixii rogi lahaa taayirka markaan jeexno xagga kale wixii rogi lahaa ee gudaha xagga lagu sameeyo xagga kale ilaa loo rogo wixii waxa noqon maaya markaa qalabkii lagu rogi lahaa idinku maxaa ku rogtaa marka tee xoog baan ma ku durugnaa oon isku tagnaa rag badan afar sane yacni waa baawar buu leeyay bahalkan. Inkastoo halabuurka ay inta badan la yimaadaan qaar ka mid a bulshadu aanay helin dhiirigelin dhinaca dadweynaha iyo weliba dowladda, haddana weli waxaad mooddaa in dadka qaarkood ay ku baraarugsan yihiin inay la yimaadaan halabuur cusub oo ay ku soo kordhiyaan guud ahaan deegaanada ay ku nool yihiin. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya.
هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فضلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتلسوم